السلام عليكم. اسلامتان ايا waxay lahayd saddex inamood ayaa ay dhashay. Laba kamid ah inamoodeedii waa ay dhinteen, waxana u soo haray gabdhihii ay qabeen iyo caruurtii dhaleen. Islaantana waxa lagu shaqeyn jiray fadhiga. Saddexda gabdhood ee inamadeedii kala qabeen labadii dhintay mooyaane, tan waxay ahayd midda mabaqay cuntada islaantan ku shaqalay. Sida ayaa xitaa la weydiin jiray qadada wax la karinay, haday ku yiraahdeen hooyo maanta waxaan saar rabnaa ay waxaan ma karsanay xoolan jirtay maya. Wixii markii horeba la karsan jiray ayaa la sameynayaa, wax kale gurigan kuma arki karo iyo lacag daataadin. Waayo inakayga waxaasoo dhan ma awoodi karayo, dad fara badanna guriga waa ay joogaan oo aan shaqaysanay. Gabadhii waxay ku tiri hooyo, wax jiraa ma jiro, wax walbana waa sidoodii, intana soo qaadnuun han karsano. Laakiin islaantu may ahayn mid ka raaliya in lacagta guriga la farabadiyo ama waxyaabo fara badan la iibsado. Gabadhii ay ku xanaaqday timiheega soo jiiday, waxayna ku tiri nayaa ay dhegayso, waxla karinaya ma jirta, baan ku guuri intii horoon inoo kari. Markii dambana gabadhii waxay ku tiri waaye hooye iga raali noqo, waan inoo soo karinaya. Gabdhahoo dhan waxay u sheegi jirtay inay wax walba yihiin wax la mamnuucay oo qof wax samayn kara uuna jirin ilaa iyadoo ogaato shaygaasoo loo sheego oo iyadoo ogolaato mooyaane. Gabadhan ayaaba yara dhaamtay gabdhaha kale, waayo iyada waa la qabay. Laakiin gabdhaha kale waa ay dhinteen nimankii qabay oo iyag waxay ahaayeen shaqaale guriga ka shaqeeya. Walbu ninku imaadana way ku diri jirtay xukuurin jirtay gabadha waxbaba igama maqla saba ee lahada. Ninku ku yiraahdo hooyo, guriga ayay joogaana waxay doonaan ha sameeyaan iskada, waa maxay maamulka intan faraha leegad ku haysid? Waxay ku odhan jirtay waryaha, ma waxaad rabtaa aad lacagta daadaadisid? Waxa caruur guriga joogta maanad arkeen ee aabahoodu ku sugaya adigu aabo kale u tahay? War lacagtaada meel dhigo oo gabdhaha naaniga igu daaniga ayaa garanaya, adiguna soo shaqee aayaru. Markaasu ku odhan jiray hooyo, maalin ama laba cisho waxba iga qaadi maayso ay gabdhahani wax fiican soo iibsadaan. Islaanta waxay u bilowday inay gabdhahan gumaysato maalintay dhinteen labadeedii inamood. Aadna way u nacday gabdhahaas, waxayna ka dhigatay jaariyado, wayna necbayd. Laakiin tan kale waxay ka qaban jiray inta faraha badan leh ninkeyga. Gabadha maalin waxay soo iibsatay shukulaato ay u dhigayeen jiir. Labadii gabdhoodna waxay yidhaahdeen, halkee ayaan dul dhignaa? jiirkan waa weyne kadeede, ma halkan ayaan dul saarnaa? Gabadhii kale ayaa ku tiri, miiska iska saar. Markaasay ku tiri, waxaan ka baqanaya, islaantii moodi jirtay wax walba inay cunto tahay, in ay cunto. Iyagoo qoslayana miiskii waa ay saareen, wayna iskaga yimaadeen. Miiskii bayna kaga ag tageen, meesha islaantu shaaha ku cabi jirtay agteedana waa ay dhigeen. Sidii bay habeenkii ku seexdeen. Islaantii markii dambe guriga waxyaabo fara badan ayaa joogi jiray. Islaantuna may ogoleen in waxyaabo fara badan oo layskaga dilo kaneecaday waxaas la soo iibiyo. Markay kaneecadii kadeeday, ayay istirbir waxa soo raasataa shabag. Gabdhihii bay u yeedhisay kulahayd, nayaadahen halkee ayaad marteen? kaalay shabag isiiya. Gabdhihiina waa ay hurdeen, ma ay maqleen. Iyaduna markii dambe waxay bilowday inay iyadu iska raasato oyna qofba raadin. Waxayna u timiday meeshii banaanka ay soo baxday iyadoo raadinaysa. Shabagii markii weyday ayaa waxa ay istiri, bal iska fadhiiso fadhigan, iyadoo aada isku cunaysa oy kaneecadiina si xun u cuntay. Markii dambe waxay aragtay miiska shukulaata oo si fiican u xidhan oo horteeda yaala. Markaasay istiri, kolayba kuwii ayaa soo iibsaday oo waxyaabahan kaa qarinayay, maad cuntid? waayo aadna waa u jeclayd. iyaduna waxay ahayd sida gabdhahoo kale, mid iska xaaraantumaysay wax walba. shukulaatadiina waa ay soo qaaday, wayna furtay, si fiicanna way uga dhadhagtay. waxay istiri, qofkii lahaa aroorta ayaa la dagaaltami doonaa, waan ku odhan doonaa adigu meesha maxaad u dhigtay? markay inka untay, intii kale meesha way iska dhigtay, wayna iskaga tagtay, waxayna iskaga noqotay hurdadeedii. aroortii markii soo tooseen gabdhihii, dhammaantoodba waxay ku mashquuleen quraacdii inay sameeyaan inay caruurtii ambabixiyaan. islaantii markii dambe waa ay qayaysay, waxayna ku tiri, ii imaada mid inka mid ah. gabadh ayaa u timiday, iyadoo shaahii meesha ku cabisay ayay aragtay islaantiiyo indhaheegiina yaryaraaday, iligna soo dheeraadeen. gabadhii markay aragtay waa ay yaabtay, xistir, islaantii maanta yaa soo bedelay? waa maxay islaanta meeshan fadhida? islaantii markay aragtay gabadhiiyo baqanaysay ku tiri, ma waraabaa ku hor jooga? waxaa samaysa cuntadii maxaad maanta kariseen? waa caruurtii meela geeyey iskuulkii? adadana u sheeg hablaayay ha doontay. markaasay ku tiri, ha hooyo, wax walba waa aan samaynay. ee hooyo, ma wax kale ayaad u baahan tahay? markaasay ku tiri, naagtaada maanta maxaa aad la naxsan tahay? ood kolbay iga durkhasa. waxaan ku weydiiyey, maxaa iga qaldanaad maantao dhan iga soo eegaysaa? gabdhihii kalena markay yimaadeen ee qayladoodii ku soo baxeen ayaa waxay arkeen islaantu nooca ay u eegi tahay.
marka wada arkeen ay islaanta ku qaylisay ku tiri hadaanad ii sheegin waxa jira dhammaantiinba waan ixin qaabi doonaa. Nayaadaheen maxaad igalaga baqanaysiinood wada cararsi. Markaasay ku yidhaahdeen bal hooyo orod miyaarada isku soo eeg sidaad u eeg tahay waxa lagu moodaa jiir caadiya. Markaasay qosashay ku tiri quruxdeeda ayaad ka huntiidiina isagaad miyaaradana sheegaysiinaan isku soo eege haddii aad been sheegtiinna saddex isha waxba lama cunayo saddexdiina gabdhoodna waad ganaaxsantihiin dhulkana waad nadiifinaysiin. Intaana waxaad ku daraysiin gidaar walba guriga leeyahay waad meydhaysiin waana ciqaab. Islaantiina meeshii baa ay ka kacday siday isku soo eegto bal nooc ay u eegtahay. Laba saddexdii gabdhoodna waa ay soo daba kaceen iyadoo qaylina soo leh gabdhaha yar amal ayay waayeen aniga mooyaane anigay maantana igu tilmaamayeen jigir. Markay is aragtay iyada ayaa iska naxday oo istiri xilima ayaa sidan aad noqotay. Saddexdii gabdhoodna way u imaadeen markaasay tiri talow maxaan cunay oo noocan ugu eekaaday talow maxaa igu dhacay naa maxaad igu samayseen. Markii dambe gabdhihii way ku soo carareen waxay ku yidhaahdeen istaji inakaagay markuu imaado ayuu ku eegi doonaa mushkiladan ka haysateen. Markaasay ku tiri maya iminkada igu yeera. Labadii gabdhood ayaa u yeeray ninkaygii ayaa u yimiday isagoo kule hooyo istaji maxaa kugu dhacay hooyo maxaa maantao dhan aad la qaylinaysaa. Markaasay mid ka mid a gabdhihii ku tiri hooyadaa waxbay cuntay wixiina waxa uu bedelay si kale wejigeegii oo dhanna waa isbedelay. Isaga ayaa ku yidhi soo jeeso waxaan rabaa in aan ku eege laakiin waxay ku yidhaahdeen iska da waxba eegine. Markii dambe uu arkay isaguna waa uu ka naxay oo dib ayuu u baxay. Markaasuu ku yidhi hooye maxaad cunto sidan kuu galay hooye maxaa samaysay hooye maxaa hali toole kugu dambeeyeed cuntay. Islaantii markii dambe waxay ku tiri shukulaata ayaa meel ka cuni taalay waxaanan u malaynaya shukulaata hagaagsan tahay naagaanna waxay igu yidhaahdeen waa tii jiirka aniguna maan ogeyn. Markaasuu ku yidhi hooyo shaqada ayaan tegayaa iminka waxaanan ku soo raadin dhakhtar fiican ee ha ooyina fadhiiso. Islaantii maalintii oo dhan waxay ahayd mid murugaysan ay gabdhihii ku hareeraysan yihiin. Shaqadii inankeegii markuu ka soo noqday ayaa markii dambe waxay ku tiri hooyo maxmadii soo hashay hooyo waxaan iskaga hagaajiyay madii soo hashay. Markaasuu ku yidhi haa dhakhtarkii waxa uu igu yidhi irbadan hadday qaadatay isbedeli weydo weliga sidaasay haanaysaa laakiin irbadda waxaan u malaynayaa inay ku siin doonto wax fiican. Irbadiina islaantii waa loo bilaabay inay maalin walba qaadato waxaana laguuri qaado. Gabdhahana waxaa loo sheegay inay irbadda ay u ilaaliyaan oy maalin walba qaadato. Islaantii markii dambe gabdhihii waxay ku tiri kolayba idinka ayaa igu dhex jiray iga raali noqda gabdhahaygiiyo. Gabdhihii mid ka wamadaba maalin walba mid ayaa siin jirtay dawada waxayna ahaayeen kuwa aan ka agtegin oo mar walba la hadla oo la qosla oo mar walbana ka soo saara meeshanay ku jirto iyo murugadanay ku jirto. Islaantuna waxay ahayd mid soo caafimaadasa mar walba. Labadii gabdhood ay xaatidii jirtayna waa ay iska diisa waxay noqotay mid labadii gabdhood iyo saddexdoodiiba u fiican. Sheekadeediina intaa ay ku dhabaa.